madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa habeenkii xalay kula hadlay boqolaal soomaali ah howlka shirarka jaamacadda azhar ee dalkani masar. munaasabadda uu madaxweyne farmaajo kula hadlay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka masar waxaa soo agaasintay safaaradda soomaalida ee magaaladan kaahira, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda soomaaliya iyo danjiraha soomaaliya u fadhiya magaaladan kaahira cabdiqani maxamed wacaysa. madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya dr cabdiqaasim salaad xasan oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya soomaaliya iyo masar. waayo dalka kan aan joogno waa dal taariikh dheer la ahaa ummadda soomaaliya, magaca soomaali usan bixin ayay qeyb leedahay. waa la socotaa intayna taariikhda soo qortaa boqoradii halka kan joogtay oo dalkaa xukumaysay kun sano iyo ziyaada mar laga joogo ayaa puntland dhulka hadda la yihaaho baxta waa la socota. madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka masar ugu baaqay inay joojiyaan tahriibka. waxaan rabaa inaan u hadlayo dowladda masar ujeedta sida wanaagsan ay ii soo dhaweysay. soo dhaweyntaas waa ninkaas kale oo ummadda soomaaliyeed yaana soo dhaweeyey iyo idinka oo halkan marti u ah qaadkiina ay hadan yihiin qaadkooday ka shaqeeyaan kuwa kale dhigi waa tahriib, laakiin yaalabixi waaya tahriibkaaska dhaa. inta xafladda ay socotay waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay hees uu ku luqeynayay fanaanka weyn ee axmed naaji sacad. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.